waxaa weli magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka socda saxiixa buugga tacsida madaxweynihii afraad ee dalka Cali Mahdi Maxamed kaasoo ku geeriyooday magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Hoyga gogosha taali waxaa gaaray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Fanda oo ay weelinayaan suldaanka guud ee beesha Shiiqaal, xildhibaano iyo ganacsato iyagoo ka soo jeeda beesha Shiiqaal. Dhammaan mas'uuliyiintan oo isugu jira xildhibaano iyo ganacsatada iyo dhaqanka beesha Shiiqaal oo ay horkacisay gudoomiye Faadumo Fanda ayaa ugu tacsiiyay qoyska qaraabada uu ka baxay marxuum Cali Mahdi Maxamed madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Suldaan Maxamed Muuse Barre oo ah suldaanka guud ee beesha Shiiqaal ayaa ugu horeyn asigoo ku hadlayay magaca beesha Shiiqaal ugu tacsiiyay geerida Cali Mahdi Maxamed qoyskii qaraabadii uu ka baxay. Anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca ummadda aan masalo haddii ahaan lay siyaasiyiin dhaqanka culamaa u diinka dhalinyarada haweenka insha Allah waxaan ka tacsiyeynaa dhammaantood magacaasaan ku hadlo dhammaantood waxaan ka tacsiyeynaa madaxweynihii hore ummadda Soomaaliyeed mudane maxamed Cali Mahdi Maxamed geeridii ku timid ayaan ka tacsiyeynaa insha Allah taala waxaan leenahay samir iimaan jimil ah naga wada siiyo annaga dhammaanteen iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan si gaar ah u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday madaxweynaha ayaan leenahay tacsiib ballaaran naga gudooma. Dhankeeda xildhibaan Maryam Maxamed Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu u ilaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu tacsiisay qoyskii waliba qaraabada marxuum Cali Mahdi Maxamed uu ka baxay. Naxariista Allah oo naxariis anigoo ah Maryam Maxamed Xuseen xildhibaan Maryam Maxamed Xuseen nin qaali ah naga baxay Allah u naxariista gadaashiis Ilaahayna ma fidneeyo Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaa khayr iyo barwaaqo waana mahadsantii. Eheladii waliba guddiga loo xil saaray aaska marxuum Cali Mahdi Maxamed ayay kulan la qaateen iyagoo oo ku wareejiyay 5 neef oo geel ah iyo waliba kitaab Qur'aanka Kariimka oo ah 114 waxaana ku wareejiyay suldaanka guud ee beesha Shiiqaal iyo waliba gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Fande. Faadumo Cabdi Fande oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa iyadu gabagabadii tacsida ka hadashay iyadoona sheegtay in Cali Mahdi Maxamed uu ahaa shakhsi u soo halgamay dadkii dalka Soomaaliyeed. Inta isu duuban anagoo wadana culimadii iyo ganacsatadii iyo gabdhihii iyo kulligeen ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan familkan waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweynaha Allah u naxariisto marxuumka jannada firdawso Allah ka waraabiyo. Si gaarana waxaan rabaa inaan tacsi uga gudbiyo maamulka aan anigu mas'uulka ka ahay ee Galmudug waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun waan uga tacsiyeynaynaa ummadda islaamka ah gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskiisa mar kale. madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed wax badan wadankan u soo shaqeeyay waqti aad iyo aad u adag runtii xaqiiqatan Soomaaliya ka soo shaqeeyay haddana nabadoon jooga oo dhex taagan oo ahaa siyaasadda Soomaaliya taariikhdiisuna ay qoran tahay ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka aakhira inuu ugu kabo dadkii uu ka baxay eheladiisina uu qalbiga u qaboojiyo insha Allah. Cabdifataax Muumin 5TV Muqdisho. abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.